bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabaday daawadeelid lahaantiinba meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii duurjoogta barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa dilayaasha khatarta ah iyo bal si u cunto doontaan barnaamij dhammaystiran daawadayaal dilayaashan khatartii waxay raadsadaan cuntadooda marka ay dhacdo biyo yaraani ama webigu yaraado waxay dabagalaan duurjoogta kale si ay cuntadooda u raadsadaan hadda webigan wuu buray, biyihiisuna way sii yaraadeen, cawska laftigiisiina waa dhammaaday. Waxay isku dayayeen in ay dabagalaan ugaadhu halkii ka xigto. dhulka qayb ayaa isku beddeshay meel burciida oo aanay waxba ka baxayn. Waa meelihii ay ciiddu aadka ugu badnayd. ciiddan oo ah carro cad ayaa ah mid aan iyadu inta badan waxba ka bixin. Thank you.
balse kooxdan raxantan libaaxyada ahi waxay cuntadooda ka doonanayaan waxa weeyaan duurka. Halkaas ayay cuntadoodu ugu dhowdahay. Waxaa la socdaa libaaxyo dilaaya ah ama aarar khatar ah. Raxanta waxaa ka mid ah kuwa aan qaangaarin ama weli aan xilligii ugaarsiga gaarin, kuwaasi oo weli yaryar waxay ka tallaabi doonaan webigan iyagoo raadsanaya cuntadooda. Waxay soo gaareen goobtii la ogeysida iyo duurtoosta kalaba ay daaqaysay, waana halka ay ugu tala galeen in ay ka helaan cunadooda.
walaynu eegno hadaba ugaarsigooga. Raxantu muddo ayay daba socotaa la-ogisida iyo duurjoogta kale. Weli waxba ma helin, balse imika waxay bilaabayaan xilligii ay wax ugaarsan lahaayeen. Thank you.
ugaarsigii maanta way ku guulaysatay raxantii, balse raxanta oo badan awgee waa ku yar halkan loogisida. Uma filna dhammaantood. Arko marka ugu horreeya waxaa looga baxaa inuu cuno. Ugaarsiga ay ugaarsadeen kooxdu, balse cid maanta wax isku hambaynaysa ma jirto oo midba dhankiisa ayuu ka galay. Weliba Arka iyo weliba walaalkii oo ah isaguna Arka labaad ee kooxdan. Ma jirto meel ay ka galaan, balse way ciriirsanayaan oo waxay isku dayayaan in ay wax ka helaan.
fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo taageerayaasha channelkan. Subscribe garayso Gucci si aad ula socoto muuqaalada aanu mar walba soo gelino, una noqoto qofka ugu horeeya ee helaya warbixinahayaga. Dooro calaamada jeliska amba gambaleelka. Sidoo kale, like-ta ku dhufo oo share garee muuqaaladayada si ay dad badan u gaaraan. Fadlan, haddii ay kula tahay inaad fakarkaaga ka dhiibato ama aad fakarkayaga nagu taageeri karayso, qaybta commentiga noogu reeb fariin ama aragtidaada ka dhiibo. Inta haddaad samayso, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal barnaamijkeenaasu. Intaas ayaan kaga gudbi doonaa intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono. Waxaad leenahay dhammaantayo nabadgelyo.